wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta waxa ay tababar u soo xirtay odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Tababarkani ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Jubaland oo looga hadlayay xuquuqul insaanka iyo xeerka dhaqanka waxaa lagu qabtay hotel Agan ee ka tirsan hotelada ku yaala magaalada Kismaayo. Tababarkani ayaa waxaa gacan ka geystay qabsoomidiisa unsum oo inta badan ka caawisa dowlad goboleedka Jubaland xuquuqul insaanka. Xiritaanka tababarka loo qabtay odayaasha dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Jubaland mudane Aadan Inshaar. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyay tababarkii ay qaateen muddada 2 maalin Ugaas Cumar Xiri oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubaland. Ilaahay baa mahadda iska leh, isagaa mudan kadib waxaa mahadda iska leh arrintan quruxda badan ee 2 maalmood aan fadhinay hay-adihii soo qalqaaliyay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta, iyagana aada bay u mahadsanyihiin. Mar walba dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo diinta waxay garab taagan tahay toosinta iyo turxaan bixinta maamulka dowlad goboleedka Jubaland, iyagoo gudanhaya bulshadoodu dariiq kasta oo ay u habboon tahay inay u maraan toosinta turxaan bixinta dowladda. Mar walba iyagoo tilmaan gaara naga siiya, labada wasaaradoodba aad bay u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda degmada Kismaayo, Dayib Hibaal Cartan. Intaa kadib waxa laga hadlay waa xuquuqul insaan. Xuquuqul insaanku waa wax dadka bini'aadamka ah runtii ay u wada baahan yihiin. Waxaan ka wadaa xuquuqul insaanku mar walba meel buu joogaa. Mar qaarada laga hadlaa, qaaradaas xuquuqul insaanka say ku tahay baa la yidhaahdaa, marna waxaa laga hadlaa deegaamo oo waxaa laga hadlaa dowlado sida geeska Afrika oo kale dowladaha ka jira, marna waxaa laga hadlaa dowlad gaara, marna waxaa laga sii hadlaa dowladdaasi maamul goboleedyadeeda sida hadda Jubaland oo kale. Waxaan oran lahaa maadaama odayaasha dhaqanka ay maanta wada joogaan, waxa laga hadlayayna wax loo wada baahan yahay uu yahay, oo ah dee qof walba wuxuu isagu rabaa in xuquuqdiisa la ilaaliyo, shakhsiyadeed ama caailadeed ama qabiil ahaanba in la ilaaliyo jecel yahay. Maanta odayaasha Jubaland dadkii odayaashu ahaa ee qabaa'ilka hogaaminhayeyna waa joogaan. Mar waxaan oran lahaa dee maadaama odayaashii tihiin tababaraad ku qaadateen, waxaad ogaataan inay mas-uuliyad xoog leh saaran tahay. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda Jubaland, Aadan Inshaar, isaga oona la dardaarmay odayaashii dhaqanka Jubaland oo maanta loo soo xiray tababarka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda wasiiradeeda oo isla socda ayaa xafiiskan furay. Ma aha wax la isku haysto, mana aha wax burburinaya odayaashii iyo dhaqankii iyo bal waxa loo tababarayo ee wax loogu sheegayo waa inay waajibkoodii saaraa ee ummadda Islaamka ka saaraa ee hoggaankooda ka saaraa in loo tababaro ka soo baxaan. Xafiiska horta ma aha mid kontrabaana ama mid suuq mugdiya, ma aha, waa mid wasaaraduhu iska kaashanaya. Odayga wuxuu ka rajistar garaysan yahay oo diiwaankiisu uu yaalaa ama mid soo jira ha ahaado ama mid gadaal ka abuurma ha ahaado wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay kobcinta iyo dhiirigelinta oday dhaqameedyadu inay cadaalad ay ku dhaqmaan, inay ummadda cadaalad ay ku hogaamiyaan, inay dulmi ka fogaadaan, iyaguna ayna isdulmin, ummadda ay hoggaanka u yihiinna ayna dulmin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hay-addan aan soomna aad bay u mahadsan tahay iyo howlwadeennu, howlwadayaasha. Baarakallahu fiikum. Kuwa kalena waan isugu iman doonaa. Waxaan idin rajaynayaa inaynu cadaaladda ka wada shaqayno, inaynu dulmiga iska qabanno, midka faasiqa wax fasaadina inaan iska qabanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
محمود أحمد ورسمي صومالي نيوز تي في مقالة دكس مايو.